السلام عليكم ورحمة الله. gabar ayaa waxaa dhacday waxaa guursaday nin ay aad u jecleed. qisadan ayada ka sheekeynayso oo ka waramaysaa waxay tiri ninkii muddo baan isla nooleen, jacayl iyo wanaag iyo farxad baan ku nooleen. muddo yar kadib jacaylkii wuxuu isu bedelay nacayb, dagaal, muran joogto ah ilaa ay xaaladda sii xumaato oo ay kala tagaan. waxay tiri ninkii markaan kala tagnay waxaa dhacday tiri murug zaa'id ah, cabsi oo nimanka dhan aan ka qabo, guurkii dhan inay ka caagto, xanuuno fara badan ayaa ku dhacay, depression, walwal, murug, stress, wax walba isugu yimid. waxay tiri gabar aad u qurux badan la way ahayd, mar walba ninkii arkaba inuu la haasaabo isku dayay ama uu soo doonto reerkeeda yimaado. waxay samaysaa gabadha marka dhammaan nimankii oo dhan ba waxay ka qaaday shoog bay ka qaaday. waxaa dhacday muddo markay sidaa ahayd bay waxay tiri waxaan dhageystay suuratulbaqara fadligay leedahay. markiiba waxaan damcay tiri inaan baqra joogteeyo. waxay tiri suuratulbaqara waxaan akhriyaa maalin kastaba, baan akhrinteedu bilaabay inaan maalin walba akhriyo, nafteedaan kula ballamay inaan subax walba suuratulbaqara akhriyo. muddo markaan waday tiri xaaladdeeda xoogaaba isi soo bedeshay, waan soo roonaaday. muddo markaan suuratulbaqara akhrinteeda ku celceliyoon waday waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah waxaan akhriyey 3 jeer oo isku xigtaan suuratulbaqara akhriyey. 3 jeer oo isku xigto markaan kutubka ka akhriyey suuratulbaqara waxay tiri daal iyo xoogaa hurda yara qabatay, waan seexday. anigoo sidaa hurda usii gelin indhaha isii gelinaya baa waxaa arkay tiri lugteeda bidix oo ka soo jeedo tintii baan qabtay tiri. riya ahaan bay ku qabanaysaa, toosna u hurdo uguma jirto, dhacdada way maqlaysaa, waa qaylulo yaray ku jirtaa. tintii bay ka soo jiiday lugta, say u soo jiidaysay cabaar kadib tintii waxaa ku xiranba bahalka loo yaqaano raha ama rakaha ayaa ku xiran. rakihii waa mid gubtay oo madoobaaday oo asaga dhan baaba'san. waxay tiri dhagax baan soo qabtay, waana jiiftaa, dhagaxii baan soo qabtay tiri, dhagaxii baan ku dhuftay oo ku garaacay ilaa uu asaga dhan baaba'o budo noqdo. markuu baaba'ay riyadii waan soo toosay tiri, hurdadii baan ka soo kacay. haddaan soo kacay lugtii baa yara xanuunaysaba, haddaan meeshii taabta waa yara xanuunaysaa. xoogaa baan socday, xoogaa markaan socday waxay tiri caadi bay lugtii noqotay. waxay tiri wixii ka dambeeyey xilligaasi waxaan dareemay tiri qabow qalbiga ah, deganaansho, farxad. maalmo kadibna nin baa soo doontay, sidii baa lagu guursaday, cabsidii iyo walwalkani waa ka tagtay. suuratulbaqara rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu yiri aw kama qaala alayhi salatu wasalaam, xadiis buu wuxuu ku yiri rasuulka sallallahu alayhi wasallam akhduha barakah, qaadashada suuratulbaqara la qaadanayo waa baraka, qofka ku barakoobayo. wa tarkuha xasrah, ka tagisteedana waa shalay. walaa tastatiicuha albatala ay saxra, mana kari karaan qofkii suuratulbaqara akhristay suxarada ma kari karaan. qof wuxuu noqonayaa barakaysan, farxad iyo reereen ku jira, wax walba isugu toosan yihiin. waxaan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin suuratulbaqara inaad naftiina kula balantaan inaad akhrisaan subax walbaba. qofkaan akhrinteeda garanaynin inuu barto suuratulbaqara, akhrinteeda uu badiyo, sababto oo barakaa ku jirto. gabadhaa waxaa reerkeeda ka baabi'iyey oo murugtaas iyo cabsida geliyey waa waxaa ku jira ee korkeeda ka soo saartay oo rahaas muxuu ahay ku aragtay riyada. jinku noocuu doonuu iska dhigaa, xayawaano isku ekeysiyaan, masas bay iska dhigaan, bahalle iska dhigaan. ilaahay baa qur-aankay akhrinaysay ku gubay oo ku baabi'iyey. riyadaasna bishaaro ahaan bay u aragtay inay wixii xanuunkii haayey iyo dhibkii haayey ka baxeen. suuratulbaqara hadday ugu yar tahay 3 maalmoodba maalin aan ka akhrino walaalayaal, videogaana la wadaag. waxaa laga yaabaa qof xanuunsan, qof walwalsan inuu faa'iide u noqoto suuratulbaqara uu joogteeyo, adigana aad ajir ku lahaatid. sheer gareeya walaalayaal. wasalaamatiin, assalaamu calaykum.